gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi cabdiraxmaan ciro ayaa safar ku yimid magaalada boorama waxaana safarkiisan ku weheliyay xubno ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee wadani gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiraxmaan ciro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga wadani ayaa iyagu ka hadlay ujeedka safarkooda uu daaran yahay gudoomiyuhu ciidda ayuu inagula ciidi doonaa boorama uu salaada inagula tukan doonaa halkaaba aynu duco ku wada qaadan doonaa aynu xogwaraysi fara badan ku geli doonaa cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciro oo maanta isagu waqtigiisii iyo geliyey inuu kala qayb galo gobolka awdan salaada ciidda maalintaa uweyn xagu kala ciidi lahaa caruurtiisi ciid mubaarak dhammaantiin waxaan u imay gobolka maanta inaan la ciido shacbiga reer awdan waxaan iminka joognaa degmada dila aan la soo tukanay shacbigana aragnay rag iyo dumar iyo dhallinyaraba waan nooga mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd anagoo usoo sheegin waana diyaargaroobin ay noo soo dhoweeyeen insha allaahu barnaamijka inta dambe iyo ciidda iyo la ciidka shacbiga reer awdalba boorama aynu ku qaadan doonaa intaasi wixii ka dambeeyey gudoomiye ciro ayaa waxay dambaal tacsi tiraayal ay gaarsiiyeen sheekhulbeledka magaalada boorama sheekh cabdulaahi sheekh cali jawhar kadib geeridii ku timid injineer cabdulaahi sheekh cabdisalaam sheekh cali jawhar gudoomiyaha xisbiga wadani doctor cabdiraxmaan oo kasoo tacsiyeeliyey isagoo hor socda dhammaan xisbiweynaha wadani tacsidiisii isagoo sida ayuu kasoo tacsiyeyey sheekhulbeledka annaguna aad iyo aad baan uga tacsiinaynaa dhammaantayo sheekh halbeledkuna waa joogaa aad iyo aad baana geerida naxinta leh ilaahay jannatul firdowsa ka waraabiyo kolley waa maalin khayr lu geeriyooday waa ciid marka ciidda waxaan ku salaamaynaa shacbiga islaamka meel kastay joogaan waxaan kaloo halkan u imi inaan tacsiyeeleeyo walaalkeen inaga baxay inagu dhaaliga ahaa jeneraal cabdillaahi cabdisalaam sheekh cali jawhar oo asaga kasoo gaari waayey askiisii hase yeeshee aan jeclahay inaan dhammaan qoyskii uu ka baxay reer sheekh cali jawhar dhammaantood iyo qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo caruurtiisii iyo saaxiibadii iyo shacbiga reer somalilandba aan ka tacsiyeeyo marka cabdiraxmaan waa nin qaali runtii waxaan u arkaa anigu inuu ka mid yahay dadka yar ee farakutiriska ah ee u qalmi kara hogaamin ummadeed iyo dal hogaaminteeda u qalmi kara inuu ka mid yahay baan anaguna aan karaya ummaduna ay og tahay marka tacsidaa uu keenay waan dhammaan ku gudoomay aabihii waalidkiisii ah oo iga weynaa oo xaji cabdisalaam sheekh cali jawhar laakiin gaal yar biyaana iyo qoyskii reer sheekh cali jawhar dhammaantood tacsida waan ka gaadhsiinaa waan ka gudoomay aad baad u mahadsan tihiin axmed dariyaciil tire wararka warbaahinta s b c boorama